kuna wacara wanaagsan xarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo soo walba doon maqleysaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda dalka Ethiopia. Haddii aynu ku bilowno qodobada wararkeena ugu doorrona waxaa ka mid ah duqeymo dhimasho iyo dhaawac baahsan geystay oo ka socda magaalada Adegrade ee ka tirsan gobolka Misrakaawi ee deegaanka Tigreega. 24-kii saac ee ugu dambeeyay magaaladaasi waa laga qaxayay iyadoo ciidamada cirka ee dalka Ethiopia iyo kuwa Eritrea oo iskarabsanaya ay duqeymo istabajooga ay ka fuliyeen magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, waxay dagaalo xoogan 24-kii saac ee ugu dambeeyay ay ka socdeen magaalada Robid oo ku taala waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Axmarada iyo sidoo kaleeto magaalada Dhadheebid oo iyadana ay dagaalo xoogan ka socdeen 24-kii saac ee ugu dambeysay. Guulaha rasmiga ee la kala gaaray dagaalada halkaasi ka socda ee gabi ahaanba aan lagu kala nasanin saacadihii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jabhada xoreynta Oromiya oo iyadana soo bandhigtay deegaano ay gacanta ku dhigtay kuwaasi oo ku yaala duleedka caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Jabhada xoreynta Oromiya ayaa sheegtay in ay warshado waaweyn oo ku yaalay duleedka Addis Ababa islamarkaana ka tirsan gobolka Ambo inay gacanta ay ku dhigeen ayna burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga dalka Ethiopia ay halkaasi ku lahaa. Beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa madaxweynaha dalka Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ciidamadiisa waqooyiga dalka Ethiopia ka jooga uu ka bixiyo dalka Ethiopia, halka madaxweynaha dalkaasina uu hanjabaadii ugu dambeysay u soo diray TPLF una sheegay in maalmo kooban uu ku soo tirtiri doono TPLF uu ku soo afjari doono. Wuxuuna sheegay madaxweyne Oforwarki in ay iska kaashan doonaan dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto ciidamadiisa sidii lagu soo afjari lahaa oo lagu soo gabagabayn lahaa dagaalka Tigreegu ay ku hayaan xuduudaha iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee dalka Ethiopia. Wuxuu sidoo kaleeto Oforwarki uu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo dhalatuskii ugu dambeeyey uu ka sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iskaashigan weyn ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Oforwarki iyo ujeedkooda iyo ajendaha cusub ee ay sheegeen inay maalmo kooban ku soo afjari doonaan xoogaga Tigreega ee dagaalada xoogan kula jira gudaha dalka Ethiopia iyo ciidamada militariga ee dalka Ethiopiaba. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa diyaarada aan haybtooda la garanaynin oo maanta ka degay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega, kuwaasi oo la sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan Tigreega ay magaaladaasi ka soo degeen oo ay imaadeen xilli dowladda federaalku ay sanadihii ugu dambeeyeyba cunaqabateyn iyo sidoo kaleeto xanibaad ay saartay garoomada waaweyn ee magaalooyinka deegaanka Tigreega. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey iyo meelaha la kala marayo dagaalada xoogan ee ka socda gudaha dalka Ethiopia ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna idinku faahfaahin doonaa, waxaana warkeenna qayb ka noqon doona dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo muran xoogan oo ka taagan magaalada Jigjiga ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Waxaana istuuri ay kula sugan saaxiibkay Wacane oo ishe ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia. Wacane, soo dhow. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Sintag. Haddii aynu ku bilowno dagaalka ka socda dalka Ethiopia, waa uu daba dheeraaday. Xaaladda dalka Ethiopia ay ku jirtay ee hadda u muuqatana waa xaalad aad u adag. 24-kii saac ugu dambeeyay dagaaladu laguma kala nasanin deegaanka Axmarada iyo sidoo kale tacanfarta ka socda. Dagaaladan waxaa qayb ka ah dhinaca ciidamo ka socda Eritrea, ciidamadii New Booliska ee deegaanada, ciidamadii maleeshiyaadka, ciidamada militariga shacabka oo isubeeyey, intaasi oo dhan oo la dagaalamaya jabhada xoreynta Oromiya iyo Tigreega ayaa loo taaglayahay oo dowladdii waxay taagan tahay inay gamcaha dhibato. Bal wacan oo adoo soo koobaya gebi ahaan warka dalka Ethiopia xaggee la kala maraya? Intaagu aad iyo aad baa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia waxaa haatan la soo warinayaa in ay jiraan duqeymaan kala joogsi lahayn oo ciidamada militariga dalka Ethiopia kuwa cirka ay haatan si toosa ugu wadaan magaalooyin cusub oo horay aysan uga jirin duqeymihii sida joogtaha loogu hayay magaalada Almata iyo weliba magaalada Makale. Waxaa haatan la soo sheegayaa in magaalada Adegrade ay haatan si toosa oo duqeyn joogta ah ay uga wadaan ciidamada wadanka Ethiopia iyo weliba kuwa militariga deegaanka dalka Eritrea oo ayagu iskarabsana islamarkaana iska kaashanaya dagaalka lagula jiro xooga TPLF. Deegaankan waa mid ku cusub duqeynta, waana waxaa la sheegayaa meelaha ay haatan si tooska ugu dhumaaleysanayaan saraakiisha ugu sarsareysa xooga TPLF-ta. Dhanka kaleeto waxaa hadda la soo warinayaa in dagaalo xoogan ay haatan dib uga qarxeen gobolka Wollo, taasi oo haatan iyadana la sheegayo in ciidamadii saaka subaxnimadii hore kasoo gudbay dhanka deegaanka gobolka Barxaale ee deegaanka caanfarta ay haatan isku ballaadhiyeen
نمان با قبلاً دعاء حدود دجال كتكرجة إلى ليين عفرتا يقولي بكن أحمر ذا إلى ليين وحنا هات نسوي ورنيا إن دبلوجر يحي مقالين فرب ضنا يكمل تام قال هذا رابط هل كاسي أو عيد ماذا ذلك إثيوبيا أي شيء يعني إن جبهان با أيوة أي لو رجين وحوق جتي بيال في هل كاسي هستي أي كريحين إن أك كلا تو حي ذا نسوي ورنيا إن مقالين فرب ضنا أي هات أي ست وص سكو في ذين عيد ماذا من الترجة ذلك إثيوبيا كو إريتريا يقولي بكو دول دجال نذا إن ستجو وحاي ذا نجرتو إن وربحين شيغيسا إن جبهامبا إن هاتن ودمدا دغبهاشا إثيوبيا يقولي بكو ذا يسياسة ذلك إثيوبيا هاتن أي سكو شغلنا يان سيدي جبهامبا الوجو جلها تقال كاسو ذلك إثيوبيا وحا صوب حي ورر لحرينا إن أي جيران وفتي هير عالمية oo ku sugnay magaalada Addis Ababa in ay gaareen deegaanka ee Tigreega gaar ahaan magaalada Mekelle halkaasii oo ay kula kulmayeen saraakiil ka tirsan xooga TPLF en waxa hadana la wadaa ayadana wada hadalkii ee dhicisoobay ee dhinacyada u dhaxeeyay taasi oo la rabo in dib loo yagleelo isla markaana loo joojiyo ama loo sameeyo xabad joojin labada dhinacba ay ku khasban yihiin taasi oo la rabo in laga dhaxdhigo dhinacyada halkaas ku dagaalamay en dhanka kale to waxaydana is soo tareeso in قحة يبركعة الكجرة دلك إثيوبيا هاتن أي سامعيسي دلك السودان يوليبا إريتريا وحال السوشيقيا إن ضد آدو ترابضان أو كقحي دقال لدي إن كسعودي قدها ديغان كا إن أحمارة عفرتا يكن تكرين إن أي هاتن ستو صعوق القليان ننكا إن السودان أيضو وليبا السودان ألوغين إن أي أيضنا أي ديقنينا كالدوان أدريسان إن عيادها الكاس قودة قالما يسوشيكتاي إن أي سو قودة قالما قوابها ضد كبرك عياشا أي كوسو غيهين وحان هاتن لسوورن إيا إن ننكا كالتو دولي دفدرالك إثيوبيا أي دقايميه أي بلارسي ونما با ديغان كتكريغا أي ستوصا مغالويكا ووين أما إله نقالها لأي أي ستوصا أبرت المواميات سنيسو أيضا دوقاين تيو قدو ميسي مغالي أدقريد أي كون انتين إنكا بضان نباتان قوف حالكا إن وربحينا كلان أي شيقيان إن دمشادو إنتاسي أي كبضان كرتو قبيهانا وحا إن جيرتو ولا عاي قبان هيدا حقو الإنسانكا يوليبا كوا أيوغو إن كتخصي ننكا عافيماتكا أو أيوغونا إن كدايرين أي دادكا ناو عيدو إي كسو غاريان دو قيمادا يوليبا إن دادكا أي كسو غاريان ناو عميالها لغو درريو إن هاتن أويل دري حالات عافيماد او كجرتو دول ديغانكا تكريغا وحادنكا كالتا ايدنا ستاغو اسا صوت ريسو انا عنا لان اي كجرتو ايو معلول اي هالكا سيكاد العذي وليبا قواباها سيدا توسكا اي درتو اوغلان حيسو عيدمادا ديغانكا ان احمارادا كوا تكريغا ايو وليبا ان كوا دول ديغانكا عمفرطا لماان توضبا قواباها اي دغالكو اي كسعودان إن أي كجرتو معلول إيا سيدو كالاتو إن أي وليبا هاتن أي كدل عذي عذر رضا إن أيوغو فافا وحقك نلعب كل واحد الشيء إن يتقال لك السودان نلعب مجال ذا ديبت أو شلين الدولة إذا ما دي قبضنا أي كتات كرئيسي إن وضع ديبت مرت واحد الشيء وضع استراتيجية إن يتهاي قبل بدن أي سكوح إذا ما ذا تكريه جونا أي كم من تضيان أفر إيه لبعتك ساعة قدم بي واحد اللي يدي لقب كلا نسنين بل حق قال لك لما ريا جوش سيير رعضي تقال لك السودان مجال ذا ديبت يسلك له تو جدها مجال ذا روبت نفتر كذا أو ما أنت اللي جود قال لما هي إن سنتاجو إن العيادة هل كاسي كود قال لما يهم mid walba waxa uu rabaa inuu sii adkaysto goobta uu ku sugan yahay isla markaana uu horay in dhig ugu daatay halkaas waxa dhanka kale to xooga TPLF ayagu haatan ay noqdeen kuwa naflacaariya isla markaana aan rabin goob ay qabsadeen in dib looga riixo in ciidamada dawladda kuwa dalka Eritrea kuwa in Leopolis ka iyo waliba kuwa faano waxay haatan si toos ah ay haatan u cirbinayaan ama isku garab socdaan sidii gabi ahaanba deegaanada xooga TPLF ay kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Wolo iyo guud ahaanba gobolka wala sidii ay uga saar lahayn ee dhanka kale to magaalada Gondar oo ayadna cadaadis xoogan ay ku hayeen xooga TPLF isla markaana deegaan aad ugu dhidhow ay qabsadeen waxa haatan ku siisay qayb ciidamadii ugu badnaa oo ka socda militariga dalka Ethiopia kuwa deegaanka Axmaarada iyo waliba kuwa Faano oo isgarabsanaya waxaana haatan halkaas laga dareemaya in ay ka dhici karaan dagaalo aan la mahadinin oo dhinacyadu midba midka kale to uu guulo ka sheegan doono ee dagaaladu haatan way socdaan waxaana la kala furanaya Maria Digle ayadoo dhinaca kale tana xaaladu ay aad u adkaatay in ciidamada dawladda waxa lagu aadaadinaya in oo beesha caalamka iyo sidoo kale to dhamaanba in dadka in siyaasadda dalka Ethiopia ka hadla ay ku aadaadinayaan sidii sida ugu dhaqsiya badan ay ku joojin lahayeen xasuuqa iyo sidoo kale to dadka lagu afduubayo goobaha ay dagaaladu ka socdaan kuwaasi oo lagu shaabadeynayo inay xiriir la leeyihiin ururka TPLF iyo waliba ururada argagixisada waxay soo tarayay goobaha ay ku nool yihiin dadka muslimiinta deegaanka Gondar iyo guud ahaan gobolka Wolo inay la kulmayaan xasuuq
ان كدنا ان ميلها هاتن اي دولدو اي قبصتي اي وليبا ميلها اي كسوغين اي دمدا ديگانك احمارده اي دو وليبا انوغين ان مغالده غونر اي كجرتي بليه اي نصود افني ان حقوق اي وليبا ان حسوق لغوها يو دادك مسلمين تا اي كودقن غوبالك ان غولو وهاك دينا عكلا باش عالمك وحي شاكتي عداد سنة اي كساريسا وفوارك مدحوينها إريتريا إن سيدا وقودقسيها بادن عيدما ديسا وقويقا دالك يتوبية جوغا اي دقال لذا فريما هوري اي دقالك كجرا اي تكريغا كسور جيدا عيدما دا ملتريغا دالك يتوبية غربسانيا إن اي ودنك او كبحيو او سيدا وقودقسيها بادا ودنك او كو عريو حيلي او فواركنا او ماان تهان جباد دي او قدر نايد أبيد او تي بيالفو صدرا او شاقا إن مال مكوبان او كسو أفجاري دونو وليبا وحو شاقا إن لقا عبسانين ان تي بيالف lootrayay maalmana lagu soo afjari doono iskana kaashanayaan dawladda federaalka iyo ciidamadoodu wuxuu dhinaca kale sheegay xuduudaha inuu sifayn doono oo ka sameyn doono dhulka caagan tigreego inaysan imaaninba inuu sameyn doono oo macneedu ay tahay gudaha deegaanka tigreega inuu u rabo inuu soo galo dhinaca kale waxaa lagu eedeynayaa in ciidamo aad u tira badan uu shalayto gobolka ama deegaanada Berhaale iyo sidoo kale to dhaalo inuu ka soo dajeeyay ciidamo aad u tira badan oo kumaan toos oo ka tirsan ciidamada Eritrea bal xaaladan istidiidsan iyo sidoo kale to فوارك هنجباد ديسا وجيتك عيدا مدن دلك يتوبيا يوغادا قالاميان محايتها إن أدياد إن مدحوينها إن دلك إريتريا إن أفواركي أيا الله اللي والبهين تبوحانا ماانتا أصابان ديجاي إن دولا توس وكوسميني مغاليوين كواوين ديجان كيسا يوليبا إن غوبالادا حدودا إلا ليهين ديجان كتكراغ وحالاركي عيدما دوترا بادن ودنك عمفرطا يغونا كسو قليا الوغيا سينكا بادن لباكون ولو دادك ديجان كماانتا أي هالكا سيجد قويوين كوسميين إن إسلامار كان عيدما داسي أي وديدين إن ديجان كودا سوغلان مركي دمانا أي سيحوغا أصوغلان إن tan ay dagaal ka wadaan deegaanada Berhaale oo ay TPLF to qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin en afwarki oo warbaahinta laad waxa uu sheegay ma jirto en cid ku kaftami karta nabada iyo xasiloonida shacabka Ethiopia iyo Eritrea sida kooxda TPLF oo dul yani dulqaad la'aan ku riday dalka Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia en yani arinkan wuxuu la jeedaa en wadamada en yani sida daneeyay siyaasadda dalka Ethiopia iyo kuwa beesha caalamka la baxay ayaa iyagu si toos ah waxay ugu khasbiyeen dalka Eritrea inay ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan kala baxaan goobaha ee lagu dagaalamayo ee dhanka kalena inay ka baxaan oo fargelinta ka daayaan dalka Ethiopia iyo sidoo kale xasuuq ay ka geysanayeen gobolada xuduuda ay la leeyihiin ee deegaanka Tigreega en waxa dhanka kale Tafwarka uu sheegay in TPLF marnaba aysan u waayin awood ay kula dagaalamaan laakiin ay jireen turneen ay u tiriyeen shacabka in lagu kor dagaalamo aysan rabin laakiin haatan ayan ka fursan doonin goob walba oo TPLF ugu sheego inay duqeyn iyo weliba ciidamo infantry ay gelin doonaan dagaalkii ugu horeeyay ee ugu adkaa ayaan haatan kow dhahay ayadoo weliba xoogga TPLF ay sheegayaan inay duqeyn doonaan magaalada Asmara iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dalka Eritrea ee hanjabaadda TPLF marka laga reebo waxaa ayadana jirto diyaarado een haybtooda la aqaanin oo mar walba ama maal walba kasoo degayo magaalada Makale iyo magaalooyinka waaweyn sida lagu faafiyay een war ka soo baxay warbaahinta dalka Ethiopia taasi oo lagu sheegayo in TPLF ay dabada ka riixayaan isla markaana ay taageerayaan wadamo waaweyn oo ka awood badanba dalka Ethiopia taasina waxay toos ku tusaysaa dagaalkan dhamaad la'aanta ee ka socda gudaha deegaanka Tigreega Ahmarta iyo Ahmarada iyo waliba hubkan tirada badan ee xoogga TPLF ilaa iyo haatan ay helayaan dhanka kale waxaa jirta idana warar la xiriira in Ethiopia en kaydkii dhanaa ee militariga hubkooda iyo meel walbaba inay xiligii en ra'iisul wasaare hore ee dalka Ethiopia uu jiray Malle Zenawi iyo waliba kii ku xigayba in lagu keydinayo oo hubka kaydkii wuxuu dhanba u ahaa deegaanka Tigreega en Tigreena mar hore ay diyaar garoobeen taasi ayaa adkaysay oo hubkan ay la soo baxayaan waxa weeye ayaa leeyahay hubkii kaydka ee dalka Ethiopia kaasi ayeena haatan si toos ay TPLF u isticmaalaysa laakiin si kastaba ha ahaato hubkan casriga ah ee haysta TPLF oo ayadoo mar walba ay ku hanjabaysaa xataa diyaaradaha droneska ee duqeynaya inay soo ridi karaan laakiin arintaasi aysan rabin oo dagaalku ay sii adkaan karto en marka xaaladuhu aad bay adag yihiin beesha caalamka iyo wadamada en ergada u soo magacaabay dalka Ethiopia waxay iyaguna ku wadaan ama haatan ay ku sugan yihiinba sidii dhinacyada isku horkeeni lahaayeen loona wada fadhiisan lahaa xaaladda dalka Ethiopiana looga gaari lahaa go'aan midaysan
ugu dambeeytii waxa uu jabhada xurriyadda Oromia waxay soo bandhigeen deegaanno fara badan oo ay gacanta ku dhigeen waxay sheegeen caasimadda Addis Ababa duuleedkeeda inay joogan oo aysan ka dheereyn deegaankan Ambo oo ama gobolkan Ambo deegaanka ka tirsan ayay gacanta ku dhigeen waxay burburiyeen baa la yiri saldhigyo waaweyn oo ciidamada military ay halkaas ku lahaayeen caasimadda dadka qaar waxay sheegayaan in ay jabhada xurriyadda Oromia ay u jiraan in ka yar 30 kilometir halka qaarna ay sheegayaan in magaaladaba ku dhex sugan yihiin oo ay yihiin ba jabhada xurriyadda Oromia dadka deegaanka Addis Ababa degan ba inay yihiin bal xaalka halkaasii waa sidee shacabkaasi Addis Ababa maxaa maanta caawa Addis Ababa laga dareemaya in aad iyo aad baa mahadsan tahay in xooga ola maalmi ugu dambeysay ba waxay sameeyaan horumar aan caadi ahayn dawladdu markay ku mashquushay la dagaalanka xooga TPLF dagaalkuna u dib u qarxay ola waxay bilowday dhaqdhaqaaq ka dhana dawladda federaalka iyadoo waliba soo bandhigaysay goobo muhiim ah oo qabsatay ciidamo tababare ay u soo xidhay iyo waliba magaalooyin ay isku ballaadhinayso gobolkan Ambo aad uguma fogo caasimadda dalka Ethiopia dhanka kalena xooga ola waxay sheegayaan in ay ayagu rabaan inay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan dawladda federaalka marba haday qabsadaan oo caasimadda ay ku dhawaadaan dadka qaar waxay sheegayaanba in xooga ola ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda waxaa iyadana jirta warar la xidhiidha in xooga ola iyagoo meel walba ay yacni dagaal ay ku qaadaan hadday noqoto ciidamada fadhiisimooda hadday noqoto goobaha kaleeta ee magaalada ciidamada deegaanka Oromia ay ku sugan yihiin waa loo banaynayaa oo la soo dhaweynayaa shacabiga laftirkoodu waxay ka helayaan galaangal oo shacabigii ayaa la shaqeynaya waxaan ognahay ciidamadan maalin walba ay tababarada usoo xidhayaan inayman dowladda xataa ciidan intaa leeg ay tababar usoo xidhin dhanka kalena dowladdu cadaadiskii iyo dagaalkii ay ku haysay way ka mashquushay oo waxay aaday dhanka waqooyiga dalka Ethiopia marka xaaladu aad ayay u adag tahay cabsi weyn ayaana soo wajahday dadka ku dhaqan caasimadda dalka Ethiopia dhanka kalena waxaa iyadana laga cabsi qabaaba inay xilli kasta xooga ola ay soo galaan gudaha magaalada Addis Ababa taasi oo gabi ahaanba dhaqaalaha iyo sidoo kaleto isku socodka iyo gabi ahaanba amniga iyo dalxiisayaasha imaanayay magaalada Addis Ababa ay ku adkaan doonto in ay soo imaadaan magaalada Addis Ababa aad baad maasan tahay daawadayaal haddaan dib u xusuusino dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia wuxuu inta badan u dhaxeeyaa ciidamada Tigreega iyo jabhada xorriyadda Oromia oo ayagu kala dhinac u dagaalamaya isla markaana lagu eedeynayo in ay xiriir hoose ay leeyihiin iyo ciidamada militariga ee dalka Ethiopia iyo kuwa maleeshiyaadka ee maamul goboleedyada new booliska maamul goboleedyada jabhada faano oo deegaanka axmarada u dhadhaqaaqda iyo jabhada kaleeto oo deegaanada hadda dagaalku ay ka socdaan sida deegaanka axmarada iyo deegaanka canfarta iyagana u dhadhaqaaqa xorriyadda deegaanada oo isku dhinaca ayaa dagaal waxay kula jiraan TPLF oo ah ciidamada Tigreega ee dagaalka xoogan sanadihii ugu dambeeyay ba kula jiray ciidamada militariga ee dalka Ethiopia hase ahaatee gulufkan colaadeed ee faraha weyn ee u dhaxeeya dhinacyada kala duwan isla markaana awoodda ugu weyn la iskugu geeyay sidii loola dagaalami lahaa Tigreega ayaa u muuqda mid aan midho dhalin iyadoo Tigreegu ay soo bandhigayaan guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dhowr iyo tobankii beri ee dagaalka ay kula jireen ciidamada militariga kuwa Eritrea kuwa new booliska ee amxaarada jabhada Fano jabhada deegaanka canfarta ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka canfarta ciidamada new booliska ee deegaanka canfarta kuwa soomaalida laga keenay sida la sheegayo oo gaadhaya 2000 oo askari oo ciidamada new booliska ee dowlad deegaanka soomaalida iyagana ka mid a xogaga intaa dhan ee dawadiya la iskugu geeyay furimaha hore ee dagaalka kana soo horjeeda la dagaalanka ama gulufka colaadeedba kula jira ciidamada Tigreega ayaa dhammaantood waxaa la sheegayaa inay la jabiyey waana midda caalamka u la yaaban yahay isla markaana shacabka Itoobiyaanka niyad jabka ku beeray jabka iyo sidoo kaleeto guulaha laga guulaanta ay ka gaarayaan dhinacyadan faraha badan ee dagaalka kula jira ciidamada Tigreega oo kaliya waxaan wararkeena dambeeyay ku soo gudbin doonaa xog waliba oo ka soo kordha dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo meelaha la kala marayo sida rasmiga ayaan wararkeena dambeeyay ku soo gudbin doonaa isha ku haya oo nala socda oo ha naga tagina waxaan idinka tagaynaa tan iyo kulanta dambe amaana Allah.